daawad yaal kusoo dhawaada calaamsiyada media, fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Xisbiga Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo madasha xisbiga qaran oo usoo hanjabay dowladda Filla Soomaaliya isla markaasina sheegay war saxaafadeed soo saaray sheegay in 22-23 bishan Maarso weerar qorshaysan lagu soo qaaday guriga Sheikh Shariif, taasi ayaa meesha ka saaraysa rabooshii Filla Soomaaliya isla markaasina waaga uu ku baryay. Madasha xisbiga qaran weerar gaadmo ah oo qorshaysan ayaa lagu soo qaaday hooyga Sheikh Shariif Sheikh Axmed madaxweynihii xasaanada lahaa ee dalka Soomaaliya. Madasha ayaa war saxaafadeed ay soo saareen saacado ka hor ku sheegay in la isku dayay in weerar gaadmo ah oo qorshaysan lagu qaado xarunta madasha xisbiga qaran ee hoyga u tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheikh Shariif Sheikh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha xisbiga qaran, ahna hogaamiyaha xisbiga himilo qaran. War saxaafadeedka madasha ayaa lagu sheegay habeenkii isku xigay ee taariikhdu ay ku beegneyd 22-23 Maarso aan ku jirno ee isku daygaasi ciidamada ay ku hareereeyeen hoyga Sheikh Shariif Sheikh Axmed, waxaana ay sheegeen inay xadgudub ka tahay xurmada madaxweynihii hore isla markaasina kasoo horjeeda shuruudaha dalka iyo hanaanka dowladnimada, ayaa yiri qoraalka. Ayaa waxa ay madasha xisbiga qaran ku sheegeen in qorshahaasi isku daygaasi inay gadaal ka riixayaan Filla Soomaaliya, madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayr isla markaasina arrintaasi ay ka digayaan inay mar kale dhacdo. Qoraalka ayaa raaciyey in falkaasi aysan marmarsiyo u noqon karin dib u dhac ku imaan doona doorashooyinka qaranka ama marin habaabinaya ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, ayaa yiri. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku booriyeen inay xoogga saaraan howlaha qaran ee hortaala ee marmarsiyan lahayn isla markaasina howlahooda si fiican u qabsadaan, xaaladana ka fogaadaan tallaabo kasta oo abuuri karta xasilooni daran ay ka fogaadaan, ayaa lagu yidhi. War saxaafadeedka madasha xisbiyada qaran ayaa kusoo aadaya saacado kadib markii wasiirka amniga Maxamed Islaaw Abuukar Ducaale oo beeniyey wararkii sheegayay in ciidamo la dul dhigay hoyga Sheikh Shariif Sheikh Axmed isla markaasina warkaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad lahayn, waa sida hadalku dhigay. Hadda war saxaafadeedka ayaa sida tan u qornaa, madasha xisbiyada qaran waxay dhaleecaynaysaa isku day uu u muuqday weerar gaadmo ah oo qorshaysan oo ciidamada hubaysan ay ku weerareen xarunta madasha iyo hoyga gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee mudane Sheikh Shariif Sheikh Axmed habeenimadii isku xigay ee 22-23 Maarso ee magaalada Muqdisho, taasoo xadgudub ku ah xornimada madaxdii hore isla markaasina ay kasoo horjeedo shuruudaha dalka iyo hanaanka dowladnimada. Madasha xisbiga qaran waxay u aragtaa, ayaa lidi, isku daygaasi shirqool lagu bartilmaameysanayo hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, arrin lagu abuurayo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo Filla Soomaaliya ay gadaal ka taagan tahay iyadoo aysan jirin sabab keeni karta in habeen madow ciidamo la dul geeyo guriga Sheikh Shariif Sheikh Axmed. Madasha xisbiyada qaran waxay caddaynaysaa in dalku marayo marxalad adag oo ay tahay in loo diyaar garoobo doorashooyinkii qaranka laga xoreeyo dhulka ay haystaan argagixisada ee Al-Shabaab ee la dhammaystiro dastuurka dalka, iyagoo tallaabooyinkaasi iyo ololaha xasilooni darrada lagu abuurayo ee madaxda Filla Soomaaliya ay abaabulayaan aysan u adeegsanin danta iyo dhammaystirkooda ajandayaasha qaranka, isla markaasina aysan marmarsiyo u noqon karin dib u dhigistii ku timaada doorashooyinka ama marin habaabinta ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, yalidi. Madasha xisbiyada qaran waxay aaminsan tahay kuna shaqaynaysaa ilaalinta xasiloonida iyo in dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan, iyadoo arrintaasi lagu duulayana waxay ilaalada hogaamiyaha madasha qaateen kaalin mas-uuliyadeed, iyagoona uu hortagay isku dhac hubaysan oo labada habeen ee halkaasi ka dhici lahay. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii waxay saraakiisha iyo ciidamada qaranka ugu digayaan in ay loo adeegsado hurinta colaad iyo isku dhac ciidan oo lagana weeciyo howlahoodii qaran ee loo igmaday. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga himilo qaran iyo xisbiyada madasha ayaa iminka waxay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ka joogtaa arrinta ay daadansiga ka wado. Dhinaca kale, ciyaaryahan Soomaaliyeed oo caan ka ahaa geyga Soomaaliya oo u geeriyooday cudurkani caabuqa isla markaasina geeridiisa aada looga naxay,
wararka imaanaya magaalada London ee caasimadda dalkaasi Ingiriiska ayaa sheegaya in maanta halkaasi uu ku geeriyooday Allaah u naxariistay ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Faarax Birix, isla markaasina London ku sugnaa asigoona idaacadda BBC-da ee qaybteeda isboortiga halkaas ugu shaqayn jiray, sidoo kale kana tirsanaa telefishinka University TV. Sida wararku ku helayno, Cabduqaadir Birix ayaa maalmihii lasoo dhaafay la xanuunsanaa caabuqa cudurkani oo haleelay, waxaana maanta uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada London oo xaaladiisa lagu tacaalayay, isla markaasina ay noqotay tiisii inay halkaas kusoo dhammaatay. Allah u naxariistay Cabduqaadir Maxamed Faarax Birix ayaa ahaa ciyaaryahan hore oo caan ka ahaa geyiga Soomaaliya, waxa uuna usoo ciyaaray xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxdii Batroolka, waxa uuna muddooyinkii dambe ahaa falanqeeyaha dhanka ciyaaraha, isla markaasina qaybta isboortiga ee BBC Soomaaliya kaga hadli jiray, sidoo kale University TV ayuu sidoo kale kaga hadli jiray. Ugu dambeyntii, wararka qaar ayaa sheegaya in uu ninkaasi la rajaynayo in la duugo dalka Ingiriiska iyo waddamo kale oo ku yaala qaaradda Yurub. Waxaa cudurkani oo caabuqa ugu geeriyooday Soomaali badan, waxaana weli xaaladoodana la tacaalayaa Soomaali kale oo uu haleelay cudurkani. Si kastaba ha ahaatee, Sweden ayaa waxaa la leeyahay ilaa 12 qofood ayaa ugu geeriyootay shalay ama 24 saacadood lasoo dhaafay, kuwaas oo la yidhi xanuuno kala duwan ayay qabeen. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ayaa iminka noqotay inay u geeriyoodaan, kuwaas oo la sheegaya qaarkood inay xanuuno kala duwan horey u qabeen. Dhinaca kale, hay-adda NISA oo Muqdisho kusoo qabatay shabakad Al-Shabaab u haysay shaqo muhiima, isla markaasina waxyaabo badan u qaban jirtay, ciidamada NISA ayaa gacanta waxa ay ku soo dhigeen shabakadda Al-Shabaab u sameyn jirtay dugumintiyada been abuurka ah, kuwaasoo loogu dhibaateeya shacabka Soomaaliya, isla markaasina dhibaato xooggan ay ku hayeen shacabka. NISA ayaa waxay sheegtay xog ay ka heleen shacabka Soomaaliya in lagu soo ogaaday dadkani waraaqaha been abuurka ah u sameyn jiray ururka Al-Shabaab, markaasina lacagaha ay ku dhici jireen. Haggaani ayaana la sheegin si rasmi ah meesha laga soo qabtay, balse wararka waxa ay sheegayaan in xubnahaasi laga soo qabtay suuqa bakaaraha oo warqaha been abuurka ay ku sameyn jireen, isla markaasina ah suuqa ugu weyn ee geyga Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, warqahaasi ayaa waxa ay sameyn jireen been abuur ahaan u farsameyn jireen, isla markaasina ururkaasi Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen dhankaasi. Raggani oo 3 nin ah ayaa waxaa gacanta ku soo dhigay dabad sugidda Soomaaliya ee NISA, waxaana ay ku xiran yihiin iminka godka jilco oo halkaasi su'aalo lagu weydiinayo. Al-Shabaab ayaa dadka ku nool magaalada Muqdisho waxa ay ku sameeyaan falal hanjabaad ah oo ku aadan inay u hoggaansanaadaan awaamiirtooda ama inay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii kasoo horjeysata ururka Al-Shabaab, ayaa layidhi. Hay-adda NISA ayaa bilihii dhowaa xoojisay beegsiga shabakadaha Al-Shabaab ee Muqdisho, taas oo yaraysay qaraxyadii iyo weeraradii ay kooxdani ka fulin jirtay magaalada Muqdisho, taas oo Ilaahay mahadiisa ah inay aada ugu yaraadeen, isla markaasina shacab badan halkaasi lagu xasuuq jiray. Si kastaba ha ahaatee, nabad sugidda NISA ayaa iminka dadaallo badan ay ku wadaan magaalada Muqdisho sidii ay usoo afjari lahaayeen shirkadahaasi waxyaabaha qarbuda. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug oo wada hadlo la galay hoggaankii Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee iminka ku sugan magaalada Dhuusamareeb, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor ayaa maanta oo talaada ahi waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdisamad Macalin Maxamuud oo ah xubin si aad ah ugu dhow ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, isla markaasina uu dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheikh Xasan oo aabihiisu yahay. Madaxweyne Qoorqoor iyo wasiirkii hore ee Cabdisamad oo maanta gaaray Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii hoggaanka Ahlu Sunna ugu qaybgeli lahaayeen munaasabadda caleema saarka Qoorqoor si loo dhammaystiro tabashooyinka ay qabaan hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor ayaa markii la doortay waxa uu sheegay in cid waliba oo tabasho qabta uu guryahooda ugu tagi doono si loo yaqleelo, ayuu yiri Galmudug cusub kana badan tuu yiri afartii sano ay lahay doono. Hasi kastaba ahaatee, waxa uu yiri cid kasta oo naga soo horjeeda waxa uun samayn doonaa, ayuu yiri, inaan guryahooda ugu tagno isla markaasina aan xal ka soo gaarno. Sidoo kale, warar la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socda la filayo in qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka sanaa ee doorashadii Galmudug ka dhacday, gaar ahaan musharaxa Gamaal Kuutaale oo ka mid ahaa xubnihii diiday ka qaybgalka doorashada, inkasta oo uu aqbalay doorashadii madaxweyne Qoorqoor, isla markaasina la doonayo inuu iminka kasoo qayb galo, taas ayaana rajaynayaa inuu iminka kasoo qayb galo. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa iminka waxaa la leeyahay waa guul usoo hoyatay Galmudug, isla markaasina maadaama ay soo gacan gelisay dadkii horey ugu soo horjeeday dhammaantood iminka ay taageersan yihiin, isla markaasina ay kasoo qaybgalayaan caleema saarka halkaas ka socdo.
sigasaba ahaatee wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa arrinta xiisadda leh ee meeshaasi ka socota. dhinaca kale, xogta wafdigii dowladda Masar ee Muqdisho yimid ee dowladda federaalk Soomaaliya qarisay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa xaqiijiyey in wafdi ka socday Masar ay Axaddii lasoo dhaafay ka degeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaasina kulan ay la qaateen madaxda. dowladda federaalk ayaana soo bandhigin safarka wafdigaasi heerka sare ah oo uu hogaaminayo wasiirku xigeenka arrimaha dibadda ee waddankaasi carbeed Abuubakar Al-Xifni ayaa layidhi. cawad oo waraysi siiyey warbaahinta Daljir ayaa qiray in ujeedka booqashadaasi wafdiga u daarnaa uu yidhi khilaafka Masar iyo Itoobiya ee ku aadan biyoxireenka lagu muransan yahay ee wabiga Niil islamarkaasina aad loogu qaybsamay. ayuu ku jawaabay markii la weydiiyey xaqiiqda booqashada dalalka adduunka ayaa wuxuu yidhi wareegayeen waxay macneeyeen, ayuu yidhi, mowqifkoodii ku aadan wabiga Niil khilaafka iyaga iyo Itoobiya u dhexeeya. Al-Xifni iyo wafdigiisi ayaa si gaar ah ula kulmay madaxweyne Farmaajo oo ay ka codsadeen in Soomaaliya ay garab istaag u muujiso dowladda Masar. socdaalkaasi ayaa yimid maalmo kadib markii ururka Jaamacadda Carabta uu codsaday in qaraar lagu taageero Masar lagu soo cambaareynayo Itoobiya. tallaabadaasi waxaa ka carootay Addis Ababa ee Itoobiya. warar soo baxaya ayaa sheegaya in Muqdisho ay taageertay qaraarkii, balse wasiirka Cawad oo meesha ka saaray warbixintaasi wuxuu hoosta ka xariiqay in ay ka qaateen go'aan dhexdhexaad islamarkaasina ay dhexda ka fadhiyaan. siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo tibaaxay in la qariyay socdaalkaasi wafdiga Masar ayaa rumaysan in dowladda ay taageerada ka noqotay kadib cadaadis kaga yimid Itoobiya iyo Hanjabaadyo. Ra-iisul wasaare Khayre oo kadib u socdaalay dalkaas Itoobiya ayaa dhigiisa Abiy Axmed ku wareejiyey fariin uu kaga siday madaxweyne Farmaajo, taasoo ahayd in Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay xiisadaasi, islamarkaasina uu raalli ahaado maadaama markii hore dowladda Soomaaliya ay la safatay carabta ee Masar. fila Soomaaliya ayaa saaxiib dhowla ah maamulka Abiy Axmed ee haatan ka taliya Itoobiya, kaasoo lagu eedeeyey inuu qayb ka yahay faragelinta ciidan ee dowladda Soomaaliya ku hayso maamulada waddanka ka jira. si kastaba ahaatee, qaar ayaa waxaa la leeyahay madaxweyne Farmaajo aa u baahan Itoobiya ama uu u baahan yahay Abiy Axmed, islamarkaasina markii hore carabta ayuu la saftay iminkane waxa uu yidhi dhexdhexaad ayaan ka ahay. markii uu waxnaaqay Abiy Axmed, islamarkaasi ra-iisul wasaare Khayre loo diray oo halkaas soo maslixiyey. halkaa naga daawanaysa waxaa Al-Sida Media, fadlan nala joog.